kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan aan xogta shine ee hadaayo kale aanu ku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey arrimaha soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dalka Kiiniya oo wada qorshe ay diiday dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana halis ku ah Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa shoog iyo naxdin ku riday dalka Ruushka, go'aan lama filaan ah. Waa sida faalladani aan idiin soo gudbin doono ciwaan looga dhigay iyo xogta muhiimka. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay magacyada saraakiisha ugu sarreeyay dekreega ee ay dileen, iyo cadho ka dhalatay wiil Soomaali ah oo ay dileen booliiska Minneapolis ee Mareykanka, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Warbixinadeennan, dowladda Kiiniya ayaa doonaysaa inay ka shaqeyso qorshe halis ah oo liiska loogu yeedho argagixisada ee qarmada midoobe lagu darayo kooxaha dagaalamayaasha ee Soomaaliya, taas oo halis weyn ku noqon karta shirkadaha iyo ganacsatada Soomaalida. Warbaahinta maxalliga ee Kiiniya ayaa sidaasi baahiyey, iyadoo maanta dowladda Kiiniya ay bilaabayso muddo 2 sano ah oo ay ku fadhinayso kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka qarmada midoobe ee Bariga Afrika. Kiiniya waxay doonaysaa in kooxahani lagu daro liiska argagixisada, wuxuuna ujeedkeeda guud yahay in ay la dagaalanto kooxdani oo ay u adeegsato qorshayaal kale oo badan oo ka dhana Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee dalka Soomaaliya inay ku darto liiskani. Dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay tallaabada Kiiniya, waxaana sababtu tahay inay ku beegsato shirkadaha iyo ganacsatada Soomaalida oo ay ku dari karto liiskani iyadoo aan ka fiirin dhibaatada uu ku noqon karo Soomaaliya, laakiin ay tahay in ay uga argudato Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kiiniya ayaa qorsheynaya in damacooda ku aadan arrintan ay hor dhigaan golaha ammaanka qarmada midoobe ka hor inta uusan dhammaan mudaxileedkoodu ay ku matalayaan kursigaasi Geeska Afrika. Kiiniya waxay kursigani kaga guulaysatay Jabuuti, waxayna Geeska Afrika mateli doontaa ilaa iyo sanadka 2022-2022. Soo jeedin walba oo dhankeeda ka timaada waxay u baahan tahay in loo bandhigo dalalka 5 ah ee joogtada ah: Mareykanka, Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska. Kiiniya waxay dhibaato badan ku qabaan dagaalamayaasha Soomaaliya ee xiriirka la leh Al-Qaacida maadaama ay weeraro ka fuliyaan gudaha dalka Kiiniya, laakiin qorshayaasha dalka Kiiniya ayaa laga digayaa inuusan ahayn oo keliya dagaal ay la gasho kooxdaas ee sidoo kale ay ku bartilmaamidsan karto shirkadaha waaweyn ee dhaqaalaha Soomaaliya si ay u wiiqdo siyaasadda Soomaaliya oo khilaaf uu kala dhexeeyo kadib markay xidhiirka u tirtay dowladda Soomaaliya. Xogeena kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Minneapolis oo caraysan ayaa isugu soo baxay oo ka dhigay dil toogashada oo booliisku ay u geysteen wiil Soomaali ah oo Mareykanka, Toolaal Biciid oo ahaa 28 jir, ayaa arbacadii ku dhintay rasaas ay booliisku ku fureen isagoo ku dhex jira gaarigiisa kadib markii la joojiyey meel u dhow kaalin shidaal iyo meherad gawaarida lagu dhaqo. Goobtaasi ayaa wax ka yar 1 mayl u jirta meeshii ay booliiska Minneapolis bishii May ku dileen George Floyd oo ahaa nin madow ah oo buuq badan ka abuuray dunida. Dad goobjoogayaal ah iyo booliiska ayaa markii hore sheegay in Dolaal uu isaga markii hore xabad ku bilaabay booliiska, kuwa oo iyagana markii dambe toogtay oo halka ay ku dileen. Cabsida ugu weyn ee lamaanaha amniga ay ka qabeen isu soo baxa dadkii deegaanka ayaa ahayd in arrintu ay isu beddesho dabadbaxyadii daba socday dilkii George Floyd, kuwaas oo gelgelay guud ahaan Mareykanka. Qaar ka mid ah dabadbaxyaasha ayaa booliiska ka dalbaday inay u soo bandhigaan muuqaalka kaamirada ah ee ay duubtay dhacdadaasi, iyo waxaa ka jira in rasaas uu ku furay. Taliska booliiska magaalada ayaa shacabka u ballan qaaday inay shaacin doonaan muuqaalka, iyagoo markii dambena sii daayay muuqaal 1 daqiiqo ah oo looga arkayo sida ay wax u dhaceen. Markii falkaas dhacay kadib, ciidanka booliiska ayaa gaaray guriga qoyska wiilka la dilay uu ka soo jeedo, kadibna waalidiintiisa u sheegay in wiilkooda uu dhintay sida lagu qoray wargeyska Sahan. Wiilka aabbihiis oo dhalay 11 caruur ah ayaa sheegay in isaga iyo qoyskiisuba
ay argag wax weyn kala kulmeen booliska markii gurigooda ay tageen. Cabsi xoog leh ayaan dareennay, waxaana u malaynaynaa in ay na dili rabaan, booliisku ayuu raaciyey. Minneapolis, laamaha amniga ayaa diiwaan geliyey ilaa iyo 81 dil oo ka dhacay magaaladaasi intii lagu guda jiray sanadkii 2020 siday qortay jariirada New York Times. Warbixinadan kale ee dunida xiriirka Ruushka iyo Turkiga ayaa mar kale ku hoos jira indha-indhayntii hadalkii muranka dhaliyey ee Ankara laba maalmood kadib markii labada dhinac ay xaqiijiyeen xiriirkooda iskaashiga dhinaca ammaanka ee fiilalkooda goobaha isku hayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Cavusoglu wuxuu sheegay in mowqifka Ankara ee ku aadan aqoonsi la'aanta amase inaysan aqoonsanayn madax banaanida Ruushka inay ka tirsan tahay jasiiradda Crimea aysan waxba iska bedelin. Waxaan ku xaqiijinaynaa in shirka Suuj in mowqifkeena ku aadan Crimea uusan waxba iska bedelin iskana bedeli doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ka hadlay shir jaraa'id. Xiriirka aan la leenahay Ruushka si wanaagsan ayuu u socdaa, laakiin qayb kama aha shirarkaasi inaan u aqoonsano Crimea inay ka tirsan tahay dalka Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kale ka warqaba mowqifka Turkiga ee Crimea, wuxuuna sii wadaa inuu mar kale caddeeyo mowqifkiisa isla arrinta. Afhayeenka madaxweynaha dalka Ruushka Dmitry Myskov ayaa markii hore sii qiray in Crimea ay tahay farqiga weyn ee u dhexeeya xiriirka Ruushka iyo Ankara. Horaantii bisha December, Cavusoglu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sheegay in diyaar uu yahay dalkiisu inuu gacan ka geysto soo celinta jasiiradda Crimea ee kooxaha ay taageeraan Ruushku ay qabsadeen kana qabsadeen Ukraine. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii uu la kulmay dhigiisa Ukraine Dmitry Kuleba. Dhanka kale, madax ka mid ah guddiga golaha sharci dejinta ee Crimea ayaa sheegay in Turku uu leeyahay dano u gaar ah oo ku saabsan aqoonsiga Crimea. Mas-uuliyiinta Turkigu si rasmi ah ma aqoonsanin ka mid ahaanshaha Crimea ee Ruushka, sababtuna ma ahan in ay midnimo la tahay Ukraine oo diidaysa go'aanka ah in jasiiradda lagu celiyo Ruushka, laakiin waxay leedahay himilooyin ku aadan jasiiraddani, ayuu sheegay. Yeelkeeda, inkastoo ay kala duwan yihiin Moscow iyo Ankara, Cavusoglu wuxuu hoosta ka xariiqay in xiriirka labada dal uu socdo jihada ugu wanaagsan, taas oo ka muuqatay bayaanka wadajirka ahaa ee lasoo saaray kadib kulankii ay ku yeesheen dhigooda Ruushka ah talaadadii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergei Lavrov ayaa ku dhawaaqay in labada dhinac ay sii wadayaan iskaashigooda militariga inkastoo ay jirto hanjabaadaha cunaqabateynta Mareykanka ee iibsiga nidaamyada gantaalaha ee S-400. Dhaqan ahaan, Moscow iyo Ankara waxay muujinayeen sanadihii ugu dambeeyey wada hawlgalayaal muhiim ah kadib markii ay heshiisyo ka gaadheen dagaaladoodii Nagorno-Karbakh, Syria iyo dalka Libya. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee dhexmaray wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal waxa uu ahaa isku day lagu baahinayo xiisaha ka dhexeeya labada dal kadib markii dagaalka Nagorno-Karbakh lasoo afjaray, halkaas oo Turkigu uu taageeray Azerbaijan halka Ruushkuna uu taageerayay Armeniya. Labada dhinacba waxay ka qayb galayaan kormeerka guud ee lagu ilaalinayo xabad joojinta, halkaas oo xabad joojin ay dhexdhexaadisay Ruushku ay ka dhaqan gashay. Dhanka kalena, xogaheena dunida wasaaradda kashandhiga ee dalka Itoobiya ayaa soo saartay liiska saraakiil ay sheegtay in lagu dilay dagaalkii gobolka Tigreega ee ay kula dagaalamaysay TPLF. Saraakiishaas ayaa ku dhintay howlgal dhowaan militariga Itoobiya ay ka fuliyeen gobolka Tigreega, sida sheegtay wasaaradda kashandhiga ee dalka Itoobiya. Warbixinta ayay mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca soo saareen ayay ku sheegeen in ragga la dilay uu ku jiro Corneli Yemane Kivrij Michael, kaasu oo lagu eedeynayo inuu hoggaaminayay wax ay ku sheegtay wasaaradda gaashadhiga ee dalka Itoobiya xasuuq. Madaxa howlgalka wasaaradda difaaca Itoobiya General Tasfaye Ayilu ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay ku sheegay in liiska saraakiisha TPLF lagu dilay howlgal, kuwaasu uu sheegay in la dilay markii ay isdhiibi waayeen liiska. Waxaa ka dhex muuqday ku dhawaad 20 sarkaal oo magacyadooda lasoo bandhigay, waxaana ku jira ugu yaraantii 10 ka tirsan saraakiisha ugu sarreeya gobolka TPLF. Ciidamada Itoobiya ee militariga ayaa la wareegay dhowaan magaalada Maqale oo xarun u ahayd gobolka Tigreega, iyadoon loogeyn halka ay u baxsadeen saraakiisha ugu sarreeyay TPLF. Itoobiya waxay sheegtay in weli ay ku daba jirto kooxahaasi oo ay sheegtay in dembiye ay ka galeen Itoobiya maxkamadna ay horkeeni doonto.